shirkan looga hadlayay amaanka magaalada Garoow ee caasimadda Puntland ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka kan degmada culimada uudiinka isimada dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garoow ee caasimadda Puntland kulankan ayaa diirada lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa amaanka caasimadda Puntland waxaana laga soo saaray go'aamo ay saxeexeen nabadoonnada iyo isimada gobolka Nugaal go'aamadan shirka ka soo baxay ayaa waxaa saxaafadda u akhriyay gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ahna xogayaha maamulka gobolka Nugaal Saciid Cabdi Xasan qabashada amniga gobolka Nugaal kana soo baxday nabadoonnada iyo garadka gobolka Nugaal nabadgelyada gobolka Nugaal qodobada hoos ku cad waxaan ku talinaynaa in la tageeyo hay'adaha nabadgelyada gobolka Nugaal iyo kuwa sharci fulinta gobolka waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo ka shaqeynaysa nabadda iyo xasilloonida dalka in gacan lagu siiyo qodobka saddexaad waxaan soo jeedinaynaa in laga fogaado wax kasta oo carqalad keeni kara qaar ka mid a nabadoonnada gobolka oo ka hadlay shirkan ayaa soo dhaweeyey go'aamada ka soo baxay shirkan hawshaas haddii aynu u wada kacno oo aynan cidna ku hadlay waa ka guulaysanaynaa inshaallah inaan boolis iyo saldhig iyo cid kale ku hadlayna qof waliba meeshuu taagan yahay waa inuu boolis ka noqdaa haddaynu nahay reer Nugaaleed danta aynu leenahay maxaynu ku gaaraa aayaha dadka iyo dalka in laga shaqeeyo yahay si kastaba ha noqotee meel baa lagu soo furay haatanna waan soo dhaweynayaa anigu arrimaha hadda meesha ay marayaan aad baan u soo dhaweynayaa waxaanu soo maray shirama badan oo fara badan oo degmo iyo gobol iyo mid kasta joogta waxaanu ka shaqayn jiray dadka dhibta loo diro baan ka mid ahayn dhibti waxay noqotay ankara dhaaf dil iyo dhac iyo dhibaata maalin walba timaada arladii oo dhan iyo dalkii waxaa ka kacay dad jihid waxaan rabnaa maanta oo malaysanayn horta isimad inay wada joogaaniin oo dad kale oo nabadoonnaahi joogaan waxaan doonayn ma maqlaysa ninku hadduu oday yahay waxbaa hadalka ka magacaysiya waxaan doonaynaa nabadgelyo annagu waxaan ka hadlaynaa abniga keena in abni la helo baan gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdullaahi Faraweyne ayaa sheegay in la fulin doono go'aamada ka soo baxay shirkan loona diyaariyey ciidamo gaar ah oo fulin doona go'aamadaasi waxaa la isla gaaray in ciidan xaqiijiya amaanka laga shaqeeyo oo la diyaariyo ciidankaasoo booliska oo la xoojinayo isla mar ahaantaana maandheed la siiyo ciddii ka daran oo sharciga ku xadgudubta oo ummaddu ay aragto inay dhibaato ku tahay danta iyo dalka in sharciga la geeyo ugu dambeyntii islaan ciise islaan maxamed islaan muuse oo shirka soo xiray ayaa laamaha amniga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka codsaday in si adag looga shaqeeyo ammaanka caasimadda Puntland oo ay tahay war maxaa nolosheennu tahay qof walba ninkastaa gurigiisa uu joogo maxaa noloshiisu tahay maxaa wanaagiisu yahay ilaa markaan anigu kayga ka shaqeeyo inaan wanaagsan yahay baan kan walaal la dareemayaa waxa anigu aan rabo inuu isaguna rabo oo sidaas uu ku noolaan karo laakiin markaan aniga tayadii gabo yaa dee tu kaloo walaal ama islaamna nin xafidi kara oo wax ka qaban kara maah soo ma garan inta haddaan ka gudbo anigu waxaan qabaa waxa laga cabanayaa wax meel ka yimi maaha anigu waa anigu aragtidayda dadka wax laga cabanaya reer Garoow haddana reer Garoow sii wey dad meel inoo ka yimi oo inoo kaga soo duulay oo colaad dagaal inoo ku soo qaaday oo Garoow maanta wax ka biinaya ma jiro haddii aan run la sheegin wixii la sheegaa been dadka reer Garoow oo asalka weeye oo degan oo ku magacaaban weeye dadka wax biinaya dhagoo lagu maqan ninkii ugu jeclaysan lahaa iyo ninkii ugu nacaysan lahaa meel layna kama imaan ka fulaan bay tahay keeray tahay ma jirto dadka nabadoonnadooduna meesha joogaan nin gobolkooda iyo degmadooda iyo qaybtooduna meesha joogaan dad meel ka yimid ma jirto dee xoolo hadday iska baxsadaan nin bahal
هيرف ويسكي يلانا يا وما نعرف إيش كمان تهيرف ويلانا يا يعني لكن من نام تعلق بس سابتهم يا من نام تعلق بس سابتهم qodobada kasoo baxay amniga magaalada Garoowe ayaa ku soo beegmaya xilli waqtiyadii u dambeeyay ay dadweynaha ku nool magaalada Garoowe ka cabanayeen dhalinyaro hubaysan oo dadka furanaysa iyagoo geystay dhaawacyo sababay dhimasho jaamacise maxamuud star tv garoowe